macnaha beerley baanu u badnayn maal anu waan dhagaynay beeradda ku beer ku raac mayso hantidiina macnaha hoosay u dhaceen qaar bay laayeen way gubeen wixii noolaa marka aan soo farxnay halkaasaan bay qolo jileedo kaamkaas muddi halkaa ku jiray kabacdi markay noloshii macnaha ciidi noqotay hadda wax nagu noolaan karaa ay noqon weyday ayaa dee anagu usoo qaxnay xaggan aanu dowladda puntland yaanu soo galay maa nasabka anagu macnaha uu ka soo jeeday marka dhalashadanadu halkaa ay ahayd baanigu meesha u dhaatay ukac markiiliya baanna halkaas usoo hayaanay dad fara badan wadanka macnaha ku dhex dhaqnaa etoobiya dhexdeeda ah weliba oromiya usii badanna waanu ahayn haddana intaa waxaanu ku nimid dad labiyo afartan qoys aan hadda ayaanu ku nimid meeshan burtile bannaankeedaanu yaanu degannahay waa isdaba soconnaa habeen kastaba qaar baa yimaada dadku macnaha dee annagu intaan ogeyn macnaha saddex qof baa annaga meeshaanu ka soo kacnay ayaa ku dhibatay laakiin dee dadka isdaba socdaa ninba meel buu degana orma dhexdeeda waxaa laayay orma laysay orma markaa dadkaa dhibaatkaa u geysatay laysay dhacday soo barakicisay marka dhibaatadaasaanu ka soo qacnay bannaanka kaamka degmada burtilena waanu joognay meesha bannaankaasaan joognaa saasaan markaa dhibaatadaasa annagana keentay hataas halkaasaanu dadka laba iyo afartan qoys abaanahay inta hadda timid waan isdaba soconaa wax macnaha hadda ciyaar kusoo dhammaanaysa dadkaasi maaha nimba goor yimaadaba nifarad kumaada ninba waktigii macnaha uu fursad in u saamaday inuu macnaha soo taga ama nool wax kusoo raaco dhul dee lug laga iman kara maaha waddanku waddan baabuurna laga soo raaci karo muddo kicisaa kusoo waxaan ugu baaqaynaa hadday hay-ada tahay hadday dowladda puntland tahay hadday dadweynaha tahay kale soomaaliyeed in gurmadka deg deg aana la soo gaado kaa baahan laba iyo afartanka qoys ah ee waayeelku ku jiro indhabayaasha ku jiraan caruurta ku jirta oo muluug ku jiraan bannaanka baahidaana u fadhiya ayaa nahay dhaxanta iyo roobka iyo cadceedda say uu sheegeen waa dad dadkoodii la laayey waa dad la dhacay waa dad la soo furtay waxay wataan male annagaa la joogna biyo ma wataan baad ma wataan waxay wataan male neef xoolaa ma wataan lacag ma wataan waxay wataan male dadkaa dhibtaa ay sheeganayaan bay qabaan annagu degmada buurtile haddaan ahana waa naga awood ballaaran yihiin afartan iyo laba hadda joogta boqolaal waa soo socdaan si aad maqlayseen habeen walba waa yimaadaan waxaan codsanaynaa dowladda puntland hadday tahay caalamka dadka islaamka hadday tahay cid walbona dhegaysanaysa oo saxaafadda naga arkaysa hadday tahay kuma filnin dadkan dowladda puntland iyo dowladda federaalka waxaan leeyahay shacabkan soomaalinima lagu soo laayey soomaalinima lagu dhacay soomaalinimo baa ay dhibta u soo gaadhay waddan aysan lahayn bay ku noolaayeen waa ka soo qaxeen waxay idinka baahan yihiin dibudejin iyo noolayn iyo ka warqab idinkaa mas-uuliyaddooda idin saaran tahay waxaan ugu baaqaynaa dowladdayada puntland inay arrintaa ka howlgasho oo dadkaas ay il naxariisla ku fiiriso oo wixii ay u qaban karto u qabato wixii kaloo ay u qareemi kartana ay u qareento iyadoo loo samaynayo dibudejin dadkan waa qaxooti rasmiya waddankaas etoobiya ay ku noolaayeen walaalahayn ahaa oo ka soo barakacay etoobiya oo deegaamada oromada ka soo cararay oo hantidoodii iyo dadkii ehelkoodii ahaa meeshii lagu baaba'shay sidii odayaashii iga horreeyey ay u sheegeenba dadkan waa dad dhibaataysan waa dad u baahan hiil tolnimo waa dad u baahan in wax la toro waa dad u baahan in la garab istaago anagu reer burtinalka ahaan waxaan u qabannay wuxuun dhigjoojin ah